على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. وبعد غزوة حنين، نحن بلا بينا دقالك حنين والنبي الله عليه الصلاة والسلام مقضائشي ماشي الدقنان شري قارهان قبيل كي لورن شري هوازن. هوازن وقبيلة عربات ومضر على طيع عدنانيين. أن هوازن بان كسي فرعن تا قبيل كثقيف الله يقانه ثقيف نمك الله إلى وحيد الجناني ومقالة الطائف الله إلى هذا ومقالة أدق سيد الله قلعا ورد البورة لي يكو طالة أن قيب تكالي صوح عدي قبيل كسي هوازن الله إلى هذا اتهامة إيو بدا عسلين عيدة إلا أي حدود الشام لغا قاري يلا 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 يمن انتكالا حيسي بدا عسل أدوك سيدك جيرين suuqyo waaweyn ayaa ku ooli jiray dhulka ay Thaqif leedahay ama qabaailkan ay leeyihiin. Waxaa ka mid ahaa suuqi caanka ahaa ee Cuqaad loo oran jiray oo ku yaalay Nakhla iyo Taif dhexdeeda. Waa suuqa ugu waaweynaa baan oran karnaa, ama suuqa ugu weynaa ee lagu kala iibsan jiray alaabta ee tijaarada Quraysh tirada badan iyo waxaanoo dhamma ay iman jireen. Waa suuqii lagu qaban jiray macradyada ama bandhigyada adabka. Carabtii hore waxay suul faandhigi jirtay waqtigaasi ee reer waliba ninka u gabayaasan iyo ninka u aftahansan ugu khudbad fiican baa la keenay jiray. Markaas la isu gabay dhigan jiray. Waxa ku yaalay suuqii la oran jiray Dilmajaas ee Carafa u dhowaa. Carafaad fuu in yar u jira xagga Taif ka xiga. Waxa kale ku yaalay suuqii Majanna la yiraahdo ee Marri Dhahraan ku yaalla oo isaguna Taif xoogaa u jira. Waxaasoo suuqaqa oo ah suuqaqii ugu badnaa ee reer Maka ay geyn jireen nimankan dhulkooda ayay ku taalay baa la yidhaahdaa. Nimanka saqiifiyiinta ahina saqafiyiinta waxay caan ku ahaayeen inay oran karnaa dadka faa'iideysanaya suuqaqa carbeed ee waaweyn iyo tijaaradaasi. Waxay kaloo caan dhulkani ku ahaayeen dhul beereed buu lahaa, oo dhul beereed tiro badan oo cinabka iyo rumaanka iyo khudrawaadka iyo waxaas ay ka baxaan. Dhan kale waxay ahaayeen nimanka tijaarada isku xidhiidhiya Shaam iyo Yemen dhexdeeda ee xeebtaasi dego oo dhan. Waxaynu odhan karnaa masaalixda Thaqif iyo Hawazan iyo masaalixdii Qurayshyada tijaariga ahayd inta badan waa isku xidhnay. Maka iyo Taifna waa laba magaalo isu dhowbay ahaayeen, ilaa 90 kilomitir meelaha isu jira. Bale waxaa la yidhahdaa nimanka Qurayshiyiinta waqtiyada kulaylaha meeshay u kulayl bixi jireen bay ahayd, oo xataa Quraysh lafteeda beeraha waaweyne magaalada ku taalla wax ku lahaa. Sidaynu horaba u soo marray waataynu soo tilmaamnay Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka inta la aqbali waayey uu ka tegay uu siri Taif in laga aqbalo inuu tegay beer ay lahaayeen Cutba iyo Shayba. Cutba iyo Shaybana waa ilma Rabiica oo qoladii lagu dilay mubaarasadii koowaad ee Badar. Waxaan odhan karnaa labada qabiil waxa ka dhexeeyay xidhiidh weyn oo nasab ah iyo xidhiidh xididnimoba ah. Waayo labadan qabiilo ee Quraysh iyo nimankan Hawazan la yidhaahdo oo Thaqifna ka tirsan tahay, labaduba waa mudariyiin. Awowga shanaad ama lixaad meelahaas bay isugu yimaadaan. Waayo awowga lixaad ee Hawazan waa ka todobaad ama shanaad ee Quraysheed weeyaan, dad min ismeel bay isugu yimaadaan. Qof kasta oo de kutubu taariikh wax ka akhriya ama saxaabada daraaseeya wuxuu garanayaa xidhiidhkii badnaa ee labadan kooxood ka dhexeeya iyo sida ay isu guurguursadeen iyo kalsoonida la isku qabayba. Waayo waxaad garan kartaa xataa sulxu Xudaybiya markay Qureyshi rabtay inay gasho, raggii ay soo diratay afka Qureysheed ku hadlay waxaa ka mid ah Curwata bnu Mascuud Thaqafi oo ahaa ninkii lahaa maana rag boqor kasta waan u tagay boqorada dunida sida Maxamed loo weynaynayo. Nimay ciidankiisi u weynayaan anigu maan arag ninkii lahaa ee lahaa ninkani raayi fiican buu idin soo bandhigaya aqbala. Wuxuu ahaa nin Thaqafiya wax sii weyn markaa ma aha inaynu tilmaamno labadan magaalo si isugu xidhnayd. Haddii markaa la jebiyey meeshii la odhan jiray Maka oo Maka Islaamku u furtay jasiirada, waxaynu odhan karnaa mucaskarka qura ku hadhay rasmiga ah ee Maka iyo agagaarkeeda jooga u baahan in la jebiyo waa qabiilkan. Wa Hawazan oo Thaqifna ka tirsan tahay, waana meelu nebigu in badan daynaynaya calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxaynu dhihi Maka markii hore xoog looga dhagaysan waayeba meeshii labaad ee isku dayey
inuu tagaba yahay oo inaga hore u soo tilmaamnay inuu nabigu Makkah ka tagay oo xaqaas qabtay isagoo raba inuu baliyagana diinta u soo bandhigo laakiin waa kuwi diiday inay aqbalaan aqbalida ay xataa inay qariyaan odayadoodii waa kuwi diiday dumarkii carruurta ku diray ee dhagaxa lala dhacayay dhiig laga keenay nabiga kaleey salaatu wasalaam een quraysh iyo nimankaasi hawaasna isku diin bay haysteen baladeed laati wuxuu ku yaalaa meeshan ay qoladan haysato allaata wal uza wa manata thalathata al-ukhra laataha la sheegayaba iyaga dhulkooda ayuu ku yaalay ee nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa fahmaya ama waa garan karaya ahmiyadda weyn ee islaamka ay u leeyihiin saqifiyiintu ama ha noqoto makaanada caskariga ama ta iqtisaadiga ama xidhiidhka weyn ee iyaga iyo qolada tan ka dhexeeyay ama inay noqon karto cuqbada weyn ee diinta ay sortaagi karta waana dee kuu ka cabanaya markay caaisha ku lahayd tolka maalintii uxud weligaa maalin ka xun ma la kulantay bay ku tidhi caaisha deetana waa kii nebigu tilmaamay nimankaatuu kala kulmay cabdiyaaleyl iyo kooxdaasi wuxuu kala kulmay inay kaga darnay jabkii uxud iyadoo uxud aynu naqaanay in nebiga god uu ku dhacay oo dhool ay ka jabtay oo koofiyadii madaxa hoos loogu dumiyey oo wajanaadkii bahladii ay birihii qaar mudeen oo dhib badan ay soo gaadhay haddana nebigu markay caaisha su-aasha weydiisay wuxuu tilmaamay tii uu kala kulmay reer taif inay kaga adkayd hawaasan laakiin waxaad moodaysay siraacii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo quraysh loolankii ka dhexeeyey inay dhan uga yara baxsanaayeen oo wixii dagaala dhex maray beder lahaa uxud lahaa khandaq lahaa waxaasoo dhan inaanay inta badan ka soo qayb gelin baad moodaysa bale waxaynu garan karnaa nin iyaga ka tirsan al-akhras ibnu shariiq ninkii la odhan jiray saqafi ahaa laakiin reer banu zuhra buu la ahaa xilfi wadaag ayuu xalif la ahaa waa ninkii maalintii beder reer banu zuhra ka celiyey dagaalka yidhi mar haddii innaga xoolihiina idiin badbaadeen ha gelina dagaal ee iskaga taga sida daraaddeed waxaa muuqatay inaanay haddana dagaalka caddaanka ee tirada badan lee weynay quraysh ay waday inay iyagu mowqif musaalimiina kaanaba yare xiyaad yihiin oo kale dagaalka inay iska fogeynayeen laakiin markii maka la furtay waxaa muuqatay inay aada u dareemeen nimankii reer hawaasan khatarta muslimiinta ka soo socota waxaana muuqatay quraysh iyo say daciifka u noqotay amaam almuslimiin iyo sida loo jebiyey cahdigii ay galeen quraysh siday uga baxday macnawiyaadka quraysheed markay yaraatay waxaad kaloo garan kartaa dee cidda kale la jaarka ee kalena in macnawiyaadkoodu iyagana nawcun ma uu yaraan karo laakiin hawaasan dhulkeeda ayay iyana u baqday marka kumay soo degdegin inay maka difaacdo laakiin waxay isku dayayeen un bal xaggooda inay ilaaliyaan si awgeed ba waaqidi wuxuu sheegaa inay soo dirteen basaasiin ay yidhaahdeen bal noo soo indhaindheeya quraysh iyo arrinkeedii wuxuu noqday waxaanay urursadeen markiiba dagaal iyagoo u diyaar garoobaya nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu madiine ka imanayeyna ilaahay buu baryay inuu gaalada indhahooda ka qariyaan warkiisa la helin cidina warkiisa ma helin maka unbay si qaflada u qabteen quraysh markay baabaaday macnaha markaynu soo koobno waxa weeyaan hawaasan raayatu shirkiyada qaaday calankii gaalada qabiilka markaa sida ayay noqotay nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa ciidan ayuu ku bixiyey oo fatxu maka markuu dhacay lama joojin in ciidankii muslimiinta ahay waa la kala dirdirayo waa la bixbixinayay waxaa ka mid ahaabay leenay si asxaabi taariikh sheegayeen sanamadii hareeraha magaalada ka xigay inuu dhammaantood soo dumiyo oo cuze iyo oo ahaa guri weyn oo reer thaqiif agtooda ku yaalay nimankani caabudu jireen iyo wixii la noocay inu soo dumiyo manaata inuu cid u diro la soo dumiyo saynu hore usoo tilmaamay riwaayaadkaasi sheegaya bahalka duminkiisuna min xayta alaxaadiis waa daciif baa la yidhaha laakiin taarikhiyan waa wax la iska warrami kara bay dhahdeen oo dhib badan ma leh waqtiyada nebigu ciidamadii uu maka ka sarsaarayay matalan waxaa ka mid ahaa si hareeraha ciidda ka xigta oo dhan gacanta loo gaadhsiiyo wuxuu nebigu diray ciidan uu hogaaminayo khaalid ibnu waliid shuwaal sanadkii sideedaad ee hijiriyada oo ka kooban baa la yidhaha ilaa 350 nin oo muhaajiriin iyo ansaar ba isugu jira waxaana uu diray qabiil odhan jiray bani jadiima
badi jadiima waa xaggan yemanta qabaailkii degi jiray, waa yalamlam ayay degi jireen, waa maka koonfurteeda 80 kilometer meelaha meelu jirta. Islaamku ugu yeedhay, markuu islaamka ugu yeedhay ayaa may sixin inay yidhaahdaan aslamna, ee waxay yidhaahdeen sabana sabana. Sabaa waa kalmad ay isticmaali jireen quraysh iyo kuwaasi anay u isticmaali jireen marka ay rabaan dadka muslimiinta inay caayaan, ay yidhaahdaan diintoodii bay ka baxeen oo diin kale galeen. Calaalaqlo waa kalmadaad muddo nooc min ahwa bidcawnayo kale ay ku jirto, oo kaanama asalka laga dhigayo shirkigii oo kale, xaggan loo baxayna laga dhigayo islaamnimada inay nooc min bidcaa tahay dabeetana. Laakiin iyagu waxay uga jeedeen ereykan inay yidhaahdaan aslamna, waanu islaamnay, qabiilkan inay islaamaan bay doonayeen. Khaalid ma sugsugina ma muu fahmin baa la yidhaahdaa nimanka warkoodii, dagaal buu ku qaaday, badhna waa laayay, badhna waa qabqabtay. Badhkii uu qabqabtay maxaabistii saxaabada u dhiidhiibay, habeennimadiibu haddaana amar bixiyay maxaabistana in la laayo. Bacdu saxaaba baa diiday markaa inay laayaan, Cabdillaahi ibnu Cumar uu ka mid yahay iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo way diideen. Waliba waxaa la yidhahdaa ibnu Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Khaalid afkaaba ka xumaaday, waa diideen. Kadibna nabiga markii loo yimi calayhi salaatu wasalaam ayaa loo sheegay oo la yidhi ilaahay rasuulkiisi iyo ninka kani wuxuu laayay dad le waanu islaamnay, markii islaamnimada loogu yeedho sabaana leh ayuu laayay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaha laba jeer buu ilaahay baryay oo beri uga noqday, allahuma inii abrau ilayka mima sanaca khaalidu, allahuma inii abrau ilayka mima sanaca khaalidu, buu ku celceliyaa la yidhi laba jeer nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari sida uu tilmaamaya, ilaahayow waxaan beri kaaga ahay oo aanan la wadaagin wuxuu khaalid sameeyey, wixii khaalid sameeyey ilaa anigu beri baan ka ahay oo lamaan wadaagin. Laakiin culammadu waxay yidhaahdaan khaalid sabaanaadii unbuu si xun u fahmay, saasi daraaddeed dhiigoodii muu ilaalinin. Laakiin waa mujtahid mukhti'a buu ahaa oo uma jeedin yani inuu dadkan dad muslimiina laayo, ee wuxun buu haystay bay leeyihin waxaanu laynaya inay gaalo yihiin. Laakiin saxaabadii kale matalan Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Cabdillaahi ibnu Cumar iyo raggaas raggay ka mid ahaayeen, iyagu waxay yidhahdeen sabaanaada tan islaamnimun bay u jeedeen, oo way dileen, way diideen inay laayaan maxaabistoodii. Inaan isagana ijtihaadkiisa khata in lagu tilmaamo bay yidhahdeen waxyaabaa loo deliishanaya waxaa ka mid ah muu nabigu calayhi salaatu wasalaam ciqaabin Khaalid ibnu Waliid. Riwaayadan min xaythi sanad alxaadiis, yani aan xoog badnayn baa sheega, xataa nabigu inuu diyadoodii iyo bixiyey qoladaasi laga laayay. Haddii uu bixiyana runtii wax la iska aqbali karo waayo axkaamtii dilkii khata ahaa unbaa lagu qaadaya, oo looma jeedin dadkan iyagoo muslimiina in la laayo. Riwaayaad baa jira ibnu Isxaaq ay soo ururiyeen iyagoo aan faa'iido badani ku jirin, oo waxyaabaha qaarkood in loo laayay sababo kale iyagu sheegaya, laakiin ma aha waxa saxay oo la qaadan karayo. Si kastaba ha noqotee, waxaa la leeyahay yani ciidamada ay raggaada gaaday nabigu diray laba ka midi waxay ku baxday baa la odhan karaa dhulka Hawazan iyo Thaqif iyo meelahaas ay deganaayeen. Hawazan markaa kamay qarsoomin nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisi qaabkay waxu wadaan, saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa ciidan bay urursatay. Wax allaale iyo waxay ciidan samayn karayeen muddo yar oo 15 ku sugan ayay ku soo ururiyeen baa la yidhi, ciidan aada u tiro badan iyagoo raba inay muslimiinta waajahaan, kuna talagalay inay muslimiinta weeraraan inta aan la soo weerarin. Ciidanka siday u urursadeen baa la yidhahdaa waa si tilmaamaysay inay ku talagaleen inay galaan macraka faasila, dagaal ama Hawazan dambe aan la arag ama Muslim dambe aan la arag, labada dhan uma ay uga baxaan. Si taasi ay u dhacdo baa la yidhaahdaa markay dagaal galayaan xataa waxay soo ururiyeen waxay xoolo lahaayeen, dumarkoodii, caruurtoodii, waxba goobta dagaal baa la keenay. Waxaa la yidhi maanta ama waynaynu gubanaa waxbaanay naga hadhin ama muslimiintaasi waynaynu jabinaa. Isagoo uu hogaaminayo nin la yidhaahdo Malik ibnu Cawf an-Nasri, oo
waliba waxa ay culimada taariikh markay sii waramayaan ilaahada waxa kala ku soo darsamay bacd al-ghaba'il kala ghatafan ya ghayr keda sida bukhari baa sheegayo ayaa yana soo raacay oo nimankan u soo gargaaray ee ninkan la yiraahdo malik ibn auf qoomkiisi waxa la yiraahdo qaab sufuf ayuu soo dagaal galiyay dabeytana fardoolaydu ugu soo horaysiyay wuxuu ku xigsiyay lugu kuwa lugaynaya wuxuu ku xigsiyay dumarkii wuxuu ku xigsiyay aadhigi geel ugu dambeysiya la yiri yani waxay xoolo wateen oo dhan iyo dad iyo dumar iyo caruurba goobta dagaal buu keenay waxa lagu tilmaamaa ninkani wuxuu ahaa nin soddon jirada ku jira oo lagu yaqaanay nin dagaalyahana oo dagaalada ragga ka muuqda ka mid ah ayuu ahaabaa lagu sifeeya laakiin riwaayadan sidaa usii xoog badnayn ayaa waxay sheegaan qaab dagaalka kan inuu kala taliyay nin odayo weyn oo durayd ibnu simma la odhan jiray oday buu ahaabaa la yidhi ninkaas baa wuxuu war codkan iyo waxaanaan maqlayo xoolahan iyo waxaan dhawaaqaya waa muxuu waxaa la yidhi reerku mood iyo noolba wuxuu lahaa nin baa goobtii dagaal soo tubay dabeetana waxaa la yidhi wuu u yimo wuxuu ku yidhi waryaah maalik ayuu la hadlayay maalik ibnu cawf nasari war maxaa dumarkan iyo caruurtan iyo waxa kan goobtan dagaalu keentay buu yidhi waxaan rabaa buu yidhi ninna inaanu baqin meel loo cararo dambena inaanu jirin nin waliba waxaad hanti iyo caruur iyo reerba lahayd halkay taaganyihin ama difaac ama ha lagaa qaado inaan idhaahdo buu yidhi laakiin ninna inaanu dib u noqonin taas baan ku talagalay buu yidhi ninkii dhallinyarada odaygan oo la yidhaahdo odayadii dagaalada inta badan soo geli jiray oo mujaraba buu ahaabaa la yidhi ayaa wuxuu yidhi war waxaad wadaa wax nin weyn ku hadla maahee nin jabay dumar iyo caruur isuma taaga buu yidhi kada daad jabto laa dumar walaa caruur waa xoola eegi maayo nin jabay waa cararayaaye kada buu yidhi sidaa ha yeelini wuxuu yidhi may kadayn maaye hawaasan halkaa maanta ama wayna guulaysataa ama way laga guulaystaa laakiin inaan dib u noqdaan ma jirayso aada culamaa taariikh waxay sheegaan ilaa xad bay soo gaarsiiyeen uu leeyahay ninkan yaro dhallinyarada xoogan ee dagaalyahanka ciidanka hogaaminaya ama waa isdilaya maanta ama ra'yigayga la maqlaya adoo odayga ra'yigiisi waa la diiday waxay noqotoen wiilkan dhallinyarada ciidamada hogaansan ciidamada hogaaminaya intiisa la qaato alwaaqidi aynu naqaano inaanu xagga sanadka xooganayn ayaa wuxuu ku sheegaa ilaa 20,000 inay ahaayeen ciidankii nimanka kane ay soo urursadeen waxaanad moodaa ibnu xajar laftiis fi lfatxi inuu u iilanaya ra'yiga waaqidiyo kale waayo wuxuu odhanayaa hawaasan waxay keensatay ciidan muslimiinta laban laabkeeda muslimiintuna waa kuwii 10,000 meelahaas kusoo galay maka macnaheedu waxa weeyaan ra'yiga waaqidi baad moodaa inuu xaggiisa isaga weecday calaa kulli xaal waa ra'yi jira laakiin aan sanad xoog badan ku taagnayn xadiidu xaakimku mustadrika ku aroorinayo oo shawaahidna leh albani saxiixinayo bimajmuuci taruqi ayaa waxa uu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu diray nin cabdillaahi ibnu abi xadri alaslamiyi la yidhaahdo oo uu diray in uu cadowga bal soo eegeego iyo warkooda inuu soo raadceeyo ninkaasi wuu yimi nimankan qabiilkan is-urursaday ee ciidamadan buu soo dhex maray maalin ama laba casho ayuu soo joogjoogay dabeetana uu kusoo noqday muslimiinta isagoo u warramaya markii ninkaasina warka uu keenay waxay qaateen muslimiintu marka ayana intii la diyaargaroobi karo in la diyaargaroobo hub iyo ciidan wixii loo urursan karaba nimankaa in loo urursado riwaayatu taariikh waxay sheegaan xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu qurayshtii xataa aan weli islaamin inuu hub badan ka urursaday oo kasii amaahday qaarkood maalan safwaan ibnu umaya ninkii la odhan jiray waxaa la yidhaahdaa 100 dirac yani diraca waxaa la yidhahdaa birtan la gashaday ee adaga seefta aanay qofka soo maraynin birahaasi dagaalka la xidho 100 ka mid ah yani 100 nin qalab dagaalo ay gashan karaan ayuu kasii amaahday baa la yidhaha isagoo weli ninkani mushrika waxay sheegeen culamaa taariikh inuu weydiiyey xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ku yidhi markuu wax ka amaahanayay wuxuu yidhi baa la yidhi maqasban baa mise waa caariya xoog baad igaga qaadaysaa alaabtayda mise waa caariya oo waan
waa ku sii caariyaysiya, waa ku sii daymiya ama haya. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, say riwaayadkaasi sheegayaan maya waa caariya, waa shay lagaa sii istacaaraysanayo, lagu soo celinayo. Ghazwatu Xunayn kadibna wuu soo celiyay baa lagu tilmaamay. Saaxiibka Ibnu Maajah iyo Nasaa'i bay warinayaan, inkastoo sanadkiisu aanu xoog badan lahayn. Ibnu Cabdilbar isagoo riwaayad aan sanad lahayn isna wuxuu sheegayaa inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Xuwaytab ibnu Cabdilciza 40,000 oo dirham inuu kasii qaatay, ama Cawf ibnu Nawfal ibnu Lxarith ibnu Cabdilmualib 3,000 oo waran inuu soo siiyey muslimiinta. Waxaasoo dhan marka laysku wada daro waxa ay sheegayaan un wixii muslimiintu ay xataa gaalada kasoo qaadan karayeen, ama dayna ama hub la sii qaata ama wax la ammaanaystaan, inay soo ammaanaysteen. Meelaha kalena qadiyadan Safwaan waa masaa'ilka ay u deliishadaan mushrika ma la adeegsan karaa dadka muslimiinta ah, laakiin waa marka calalaqal waa inay noqotaa mar aanay dee ra'yi iyo tala iyo xoog toona waxba ku lahayn qof ama fardi iska daba socdo wiy. Xagga horena waynu kusoo marnay isagoo nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam muslimiintu inay soo diyaar garowdaa waqti badan may qaadan iyaga laftoodu, waayo ciidankii muslimiinta badnaaye Maka soo galay, dee dhib badani lamay kulmin baynu dhihi laa xoogaagii dagaalkii Khandama ka dhacay mooyaane. Marka waxaa loo soo ururiyay ciidankii inay dib u soo muwaajaheeyaan maalintan Xunayn iyo xaggeeda inay soo qabtaan. Waxaa la yidhaahdaa 15-kii Shawaal meelaha markay maraysay, Al-Yawm Al-Khamis min Shawaal baa la yidhaahdaa, 5-tii Shawaal markay maraysay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam 10 maalmood deganaa magaalada Maka ilaa 15 cashay seegaan ayuu soo baxay. Waxaanu soo gaadhay baa la yidhaahdaa meesha lagu tilmaamo Xunayn 15 kadib. Labadan meelood mana ahabay leeyihiin meel loo kala socdo waqtiga intan leeg, laakiin waxa muuqatay bay leeyihiin nebigu markuu Xunayn kusoo dhawaadaba inuu ciidanka aayar rarayay oo socodku xagga dambe inuu aayar ka soconayay. Waayo Xunayn waa meel 20 kilomitir meelaha u jirta marka la eego Maka. Weliba waxaa la yidhaha markii hore Maka laga soo baxay ciidanka wuu dheereynayay, sida xadiiska Abu Daawuud iyo Xaakim bay warinayaan uu sheegayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaha magaaladii Maka ahayd Cataab ibnu Usayd, saxaabi la yidhaahdo, ayuu kaga yimi oo madax uga sii dhigay. Asxaabu Siira siday wariyaan, iyadoona riwaayad saa usii xoog badan ahayn, ciidanka muslimiinta ee meeshan maraya waxaa la yidhaahdaa wuxuu gaadhayay ilaa 12,000 bay ku sheegaan. 10,000 waa kuwii uu la soo galay Maka, oo iyaga dee xadiiskii saxiix ee Bukhaariba suu sheegayay. 10,000 askari waa ciidankiisi uu Maka la soo galay. 20,000 baa la yidhaahdaa waa kuwa had iyo goor culimaa taariikh ku tilmaamaan al-Tulaqaa, dadkii la iska cafiyey reer Maka wixii ka islaamay ayaa 20,000 kasoo raacday baa la yidhaahdaa. Marka ciidan 12,000 meelaha ku dhadhow iyagoo ah ayay soo baxeen baa la yidhaahdaa. Waa saa culimaa taariikh ay wariyaan, laakiin kolleyba waxaynu garan karnaa un Maka. Xunaynna waxay ka mid tahay macaaragtii ugu weynaa ee islaamku uu galo cahdigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, uguna khatar badnayd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaalay inuu ciidankan ilaaliyo. Goor salaad cisha bay meesha yimaadeen, waxaanu u saaray axadu saxaaba inuu bal habeenka kan meesha eego oo soo ilaaliyo, isla markaa inuu noqdo maxaa la yidhaahdaa saxan. Saxaabigii wuu baxay, ciidankii wuu soo eegay, wuu soo noqday isagoo tilmaamaya sida ay u badan yihiin hawaasan oo maca xoolaheed iyo wixeediba watawaatimi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada niyadda u qaboojinayaba wuxuu ku yidhi tilka ghaniimatu lmuslimiina gadan insha allah, waxaasoo aragteen oo dhamme haddii alla yidhaahdo waa ghaniimadii muslimiintu ay helayeen berito. Saxaabi la yidhahda Anas ibnu abi Marthad Alghanawi ayaa isagu wuxuu ku daaqay sida xadiidka Abu Daawud uu tilmaamayo inuu habeenka kan uu isagu gaadhka galo muslimiintuna ay iska seexdaan. Wuxuu nebigu in badan kala dardaarmay, waa rooya seexanina ilaa salaada subax la gaadhaya ciidanka inuu si fiican waardiyo wanaagsan u ahaado.
muhiimadiisi wuu gutay ninka kani nabiguna calayhi salaatu wasalaam janno u yabohay ninkaasi insha allah jannad leedahay buu yidhi ciidanka muslimiinta markan meesha maraya waxaa la yidhaahdaa dadkan iska soo raacay maka ka soo raacay qulaqaaga kani reer xun bay ciidanka ku dhex yeesheen waayo waxay iska hayeen dad imikun soo islaamay dad caadaadkoodii hore jaahiliyada aan weli ka wada fuqin ilaa xad waxaad ka garan kartaa dhexda markay muslimiintii soo socdeen waxay soo mareen meel la yidhaahdo Dhatu Anwaad oo geed weyni uu ku yaallo oo carabtu intay qawsaska iyo wax xadhka iyo inta marya sudhato soo soomaalidan xawaala markay marto marada yar ku xidhan jirtay waxaasoo kale intay wax ku xidhaan ayay dabeetana baryootin iyo wax ka dhex samayn jireen markii la arkay gaalada meesha tan ay warma sursurati iyo wax ku xidhatay caynkana ay wax ilaa ilaahay rasuulkiisa iyo innagana Dhatu Anwaad inoo yee geed innana wax sursurano caynkan inoo samee nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi subxaanallah kama qaala qawm muusa ij'al lana ilaahan kama lahum aaliha walladii nafsii biyadihi latarkabanna sunnata man qablikum ilaahay baa xumakahu fanbu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaana ku hadlaysaa waa wixii ay yidhaahdeen reer banu israa'iil nebi muuse ay ku yidhaahdeen reer banu israa'iil markii ilaahay uu fircoon ka badbaadiyey ee baddii laga soo dhaafay ayay soo mareen qaar sanam yar caabudaya ij'al lana ilaahan bay dhahan kamaa lahum aaliha inana ilaah yaro inu caabudna inoo samee bay ku yidhaahdeen muuse say qoladani waa u leedahay waa shirki iyo gaalnimo tilmaamaya idan waxaan xabaalaha la sursurdhay iyo dhirtan laga barakaystay iyo waxaasi diinta salkumane waxaasi waa khuraafaad iyo gaalo warkeed maaha war islaam maaha islaamka warkiisu wuxuu ku kooban yahay qofka muslimka ilaahay uu baryaa ilaahay baana ku xidhay geed iyo dhagax iyo dad iyo cidna kuma xidhna ilaahay buu ku xidhay subxaana wa tacaala ilaahay baanu baryaa wax ka sokeeyo la baryaana ma jirto nabigu markaasi wuxuu yidhi ilaah naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee sunnadii dadkii hore maray jidkay mareen unbaa ku socotaan idinkuna yacni tani waxay tilmaamaysaa baa la yidhaha dadkan cusub iyo waxaan iska soo raacay inaanay weli caqiidadii saafiga ahayd iyo islaamnimadii si wanaagsan u degin ee uun dee dad imika soo islaamay oo waxoogaa shirkiyaadkoodii hoostas kaga wada wata inay yihiin waxyaabaha bay yidhaahdeen maalinta tan muuqday waxaa ka mid ahaa way is eegeen muslimiintii iyo tirabadnidoodii bay arkeen ta 12 kun oo meesha maraya markaasaa mid ka midii wuxuu yidhi baa la yidhi maantun baan tira yari laynagu jibin yacni dagaaladii hore intaynu ku gali jirnayna mar inta ka yar baynu ahay ee maanta saynu u tiro badan nahay tiro badni maanta tiro yari laynagu jabin maayo asalkuna wuxuu ahaan jiray muslimiintu say waxay dagaal gali jireen oo dhan marna tiro badni iyo xoog badni kumay guulaysan ilaahay baa nasliga siiyey ilaahay baanay tala saaranayeen oo ikhlaas iyo cibaado iyo ilaahay tala saaradkii ayay ku guulaysanayeen maanta laakiin waxaad moodaa in cududooda uu yara muuqatay oo halkii ay markay dagaalada imaadaan iyo markay ilaahay baryayeen oo ilaahay unta la saarayeen maanta waa isbideena waxay siraadeen cududoodii baa u muuqatay waxay dhaheen maanta farayari idinugu jabin mayso waxaanad muddo dagaalka qaybtiisa hore in ilaahayyana loo tala saaro layidhi xooggiina waa kaasi wax iskaga celiya waxbase kuma celina waa ka ilaahay qur-aanku ku tilmaamaya wa yowma xunaynin ida acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shay-a waxaa xasuusataan baa ilaahay yidhi maalintii xunayn ee idin cajab gelisay tiro badnidiinu se waxba aana idin ka tarin baa ilaahay yidhi subxaana wa tacaala wadaaqat calaykum alardu bima raxbat uma wallaytum mudbiriin ilaahay wuxuu leeyahy oo dhulku idinku cidhidhiyoomay waxaa ilaahay arladiisu ballaadnayd dee markaad jabto dhulku wuu yaraadaa wadooyinka iyo surimadaha waaweyn ayuunbaa cidhiidhi kugu noqonaya meelaad ka baxda unbaad waayaysa ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku leeyahy wadaaqat calaykum alard dhulkii baa idinku cidhidhiyoomay iyadoo dhulku ay aada u ballaadhnayd uma wallaytum mudbiriin waa dhabar jee waa yaacdeen baa ilaahay ilaahay idinkoo sii daba jeediyey ee nabiguna calayhi salaatu wasalaam qadaayaadkan markuu dareemay waxaa la yidhahaa ilaahay xaggiisa uu weecday isagoo ilaahay baryaya oo allahuma bika uqaatil taahaya iyo weedho la mid ah dabeetana wuxuu nabigu uga waramay baa la yidhahaa saa xadiidu daarmi sunankiisi axmed baa ay ku warinayaan ummad hore oo tiro badnidooda ay cajab gelisay oo dabeetana ilaahay uu geeri ku itixaamay cala kulli xaal asalku wuxuu lahaa ay muslimiintu ku guulaysanayeen in tansurullaaha yansurkum asalku kaas baa xoog kale ma jirin haddaa ilaahay u gargaartaan oo isaga baridaan oo ku tiirsataan oo ku xidhantaan oo ka dambaysaan ilaahay waa idiin gargaaraya
أصل كاس بوها لكن دي كل يبوا واحد سويدين له مدير ده تبني عشاء وحاصد ده يعني لا تربية وحدة استياء عقائدية ولا بأي حد كاسق جانا ما يدعين تصور كي صحيح هاي التوكل كي خالص كإله إلا طلا سارني ويرى الله انتباد مودة يحول يضع سلها كل المسلمين تنوى قول سيان لما كان عندنا يسرتها كريم يسي غنيموين كي يوحا لهلا يوم أو حكا صوقات وهل كي المسلمين تنوى بدن إيمان بالله وجهاد في سبيل أيو بحيين إن أي مركة كانوا مغطبة ضد كبارين وصوبة حيو هنقول إيا وحلا نوعا إن وحلا إذا دا معركة قاب كي أبلا إن شاء الله وين تلمام الدون ماي لكن مع هنقول يواسعون ويوم مركي كواد با ولا لفقي مسلمين تي مركي لا لفقي بوايا عين دبتنا وحلا إذا دا نمانكي ماشي مرية إن قريشين نمت كمدة مؤرخين تقاركود وحي كنت المامان صفوان ابن أمية ولالكي بوها كل دلورين شري قارني كلايكو شغان أيا كان ساسو يقبال إلي مسلمين تيويا كوحاها كان وحالا إلا هيا قد قال كمما يقالين حقا دنبي فردين وكل باين هيا نتا يدران بي ورنين واربالوحا ماشا كان دعاي سو ايقا دفتنا وحي أركين بالا يلي دي يدو الله لصوك عيمركي كوهاد بمسلمين تي انتو سداو ايقا مدبو وحولي ألا بطل السحر اليوم وعي سحر لين وها استيمان تي برين بيلي يعني واقع يعني كوحدي اللي قوك لتقي متك لوحة ليدي مركو كان ورك على هابا ليدي ولالكي بحض ليبا ليدي صفوان أو حكويني فوالله لأن يربني رجل من قريش أحب إلي من أن يربني رجل من هوازن وأروح أكوها الله يسيقين داي إنه مضحين نقضي الحكومة من قريش مكتر سنبا أنا قايد أنت من غير هوازن إنه الحكومة بولي يعني كان حقي قبيلك كيف كان يوحو لي نبي محاودنا نحكم بعضنا أنت هوازن إنه ينطل لسيه وحنا تشيكي سومان ما أقبل أيه وحلت الماما حتى أن موسى بن عقبة أصحاب الصيرة أنه كان مجيسي ده وشيك أيه أنك ستو سنة كرق مجهولة إسكي كتيران كو حقا دمتشوك شوكتا أبو صفيان يصفوان صفوان بن أميهن حكيم بن حزام كو حراسو حقا دمتشوك تو إيه يبال عيدة قوش الرعدية وحاسي aya mid kamid ee markii la sheegay in lala soo kacay nimankii ayuu arkay sida foosha xulle ee muslimiinta ay u jabtay markaasuu intu saw eega buuri la tantahi hazimatuhum dun albahr kuwan sida u jabeen istaagi maayeen la badacsi soo celisay booyaan yani ciidankan isay u soo jabeen Allah wado meeshii celin doontaan waa badacs en waxa ka muuqata meesha tan markaa in dadkan tirada badan le kale iska soo raacay iyaguna safka ay khalkhal galiyeenaan wax في عن كم مغني هذا إنه أجنه معركة ذي الدجال قصيدة وضعي نمك هوازن ليلة هذا مسلمين توحي وصار ديرين ضو حدا حنين ليلة حنين ومل ضو حا ودير بدن هريرها كله نيك كان ليلة هذا مالك بن عوف النصري عيدا بسوك حيي ده بتند ضو حد وهريرها كجليي كمائن بكردي كوح كوح يرات رب بدن بكردي dabeetana gamoon laydiisigu meeshaasi galiyay wuxuu si qabsaday meelahi istaraatiijiga ahaa oo dhan muslimiintuna markii ay salaadii subaxdu gareen kadib goor gal asbay goor hore isiraahdeen yara meesha gala laakiin iyadoo meesha la degan yahay ayay isiraayeen soo gala wuu soo daayay markaas iyo wuxuu leeyahay markay meesha safka soo galaan isoo buuxsamaan marra waahida dhan walba leebabkiya gamoonka lagu wada dhajiyo ciidanka iyo iska soconaya meesha soo dhex socda ayaa markaas dafca waahida baa lagu qaaday bahal weerara oo dhan walba gamuunka laga nabay markiiba baa la yiraahaa fardoolaydi iyo xagan hore soo socoto soo socotay ayaa lala soo fuqay markii dhan walba gamuun laga galiyay waxay ku tilmaamaan culimadu markan hore ciidanka uu fardoolaydu xoogaa ay marka hore oo hore ula yara kacdo nimankan hawaasan qayb ka mid ah la yara kiciyay laakiin meelaha markii la isla soo gaadayba dibba loo soo jabiyay muslimiinta dibba loo soo jabiyay iyagoo markii hore mooday muslimiintu inay deey kooxa yar malaynta markii hore ayna hore ula kaceen sa xadiiska bukhari uu sheegayo kale ay markii hore muslimiintu hore ula kaceen oo la isiri hawaasan yaani si dhaba u jabiseen ayun bay mar qura leebka lagu boobay oo si gayru caadi ah looga boobay dooxa dhinacyadiisi
aan dadkii muslimiinta habar kamid baa marka yaa isbilaabay waliba waxa la yiraahdaa dadkan sidan u tirada badan la qaar badan oo kamid baan hubka wixii la xidhxidhnaa iyo wixii madax laga gashan jiray iyo waxyaabaha kale dadka badbaan sidan baa la yiraahdaa ala kullin nimankan waxa la yiraahdaa leebka sida loo garanayo xoog bay u yaqaanay waxay noqotoon inaanay leeb garin ilaa inay mid ku dhajiyeen mooyaane dabeetana waxa dhacday in muslimiintii lala soo kaco sida al-Barra ibn Aazib oo saxaabi kamid raggii dagaalka ka qayb galay uu sheegayo wuxuu leeyahay markiiba waxa lala soo kacay buu yiri fardoolaydii muslimiinta dabeetana kuwii cagta ayaa lala soo kacay tulaqaadi iyagu way yaaceen buu yiri nimankii maka dadka soo raaciya carabtii iyo reer baadiyihii waxaasoo dhabay markay isla jabeen baa ciidanka intii hadhayna soo jabtay may laazimin nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo koox yar mooyaane waxaa la yidhahdaa koox yar baa nebiga kusoo hadhay calayhi salaatu wasalaam kooxdaasi waa dagaalanto dagaalkii wuu socday jowladii hore min waaberigii ilaa cishihii baa laysaystay dabeetana habeenkiibuu haddana dagaalkii sii socday habeennimadaasaa lala soo fuqay baa la yidhahdaa muslimiintii maalintii dambe dagaalkii wuu dhib batay wakhti aada u kulula way ahayd waxay u muuqataa in muslimiintii lala kacay meel ma waqti kulayla bay ahayd aada u cadceed badan oo boodh badan oo aanay si fiican u garanaynin oo riwaayadka qaarkood ay sheegayaan xataa aragtidiiba ahayd haydhaga gashay waa la isla kiciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu fuushanaa baa la yidhi baqladiisii baqal uu lahay oo duldul loodhan jiray waa tii muqooqasu soo hadiyeeyey ayaan rajaynaya tan duldulka la yidhahda inay ahayd baqashaasi buu fuushana mar qurana ma soo noqonay xagga ciidanku kusii cararay waxaa la yidhahdaa laba saxaabiyoo la fadhiya nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo xagga ciidanka kusii socda uuna sii socda marka horebana waxaad garan kartaa inaynu nebigu ku talagelin inuu cararo iyo warka kan waayo farda wuu haystay haddana faras ma fuulin waxaana la yaqaanaa dee baqali kar iyo far inaanay samaynin dhanku dhan isaga soconayso inuu meesha laazimo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo baqashiisa haystuu ciidanka sii dhex jeexayay isagoo weliba dhawaaqayo aan isqarinaynin oo leh ana nabiyu laa kadib ana bnu cabdilmualib isagoo nebigu leh calayhi salaatu wasalaam anigu nebigii baan ahoo been ma aha waxaan ahay ina cabdilmualib maxamed ibnu cabdillaahi ibnu cabdilmualib ayaan ahay isagoo leh waxaa la yidhahdaa adeerkii cabbaas iyo ninkii kale isku reerka hayane abu sufyaan ibnu lxaris la odhan jiray ayaa midnana hogaanka hayay baqashan yar midna meelahan hayay oo ay ka ilaalinayeen inuu nebigu xoog usii cararo isaguna hore usii wado xagga ciidanka usii socday halka qoladana ay yaacayso isna xagga ciidanka usii orday qoladana inay xixijinaysay muslimiintii markaa qaybo kamid ah oo raggii soo hadhay gaar ahaan ansaartii muhaajiriintii kamid a qaybo kamid a ayaa iyaguna dib usoo yaro gurtay waxaa la yidhahdaa ciidan aan badnayn baaba nebiga kusoo hadhay calayhi salaatu wasalaam oo cabbaas kaas iyo abu sufyaan ibnu lxaris abu sufyaankani waa nin islaamnimadiisu fiicnaatay waa raggii dhexda kusoo islaamay markii waa ninkaynu lahayn gabayaabu ahaa muslimiinta soo caaya oo nebigu markuu maka iyo madiine dhexdooda soo socday intaa fatxu maka dhicin raggii islaamay buu ka mid yahay laakiin waa raggii islaamnimadiisu fiicnaatay koox yaroo labadaa nin iyo abubakar iyo cumar iyo cali iyo meelahaasi ay ka mid yihiin baa la yidhahdaa say culamaai siir ay sheegaan sanad saxiixa ibnu isxaaq uu ku sheegayo jaabir ibnu cabdillaahi warinayo oo raggii macrakada ka qayb galaya waxoogaa caynkaasiyaa ku hadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi wuxuu ku yidhi adeerkii alcabbaas ibnu cabdilmualib oo nin aada u cod weyn ahaa jahwariyu sawt ahaa ayuu wuxuu ku yidhi waryeedh oo waxaad ku yeedha saxaabadaydii u yeedh dabeetana waxaa la yidhahdaa raggaadhaa maalintaasi loo yeedhay ashaabi shajara u yeedh baa la yidhi bayacatu ridwaan raggii nebiga geerida la galay kula bayactamay inaanay cararin asxaabu shajara u yeedh waxaad u yeedhaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ansaar u yeedh waxaad u yeedhaa buu nebigu yidhi kusii gaar yeel oo reer bani lxaarits waa jilib ka mid a khasrajiyiintii ansaarta reer banu xaaris usii yeedh baa la yidhi dabeetana wuu yeedhay cod aada u weyn uu dadkii oo dhan maqashiiyey ayuu ku dhawaaqay baa la yidhi alcabbaas ibnu cabdilmualib saxaabadii markay maqleen cabbaasu xagga dambe uga yeedhaya ayaa laysa soo taagay raggii waaweynaa ama raggaasi asxaabu baycati ridwaan dib bay usoo wada noqdeen baa la yidhaha iyagoo dib nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu soo noqonaya markiiba sideetameeye ama boqol rag ku dhadhow waa meesha soo galay waxaa la yidhahdaa
ciidankii yaa xataa daciidanku markuu jabo waxa iska moodaa in xooluhu xataa yaacan iyo waxa la fuushayaan la joojin karin ragga wixii joojin kari waayay baa la yidhaahaa fardahoodii ama awrtoodii ama waxay fuushanayeen ninkii waabin karay celin karayna wuu celiyay ragga intii joojin kari waydana intay iskaga booday bay kala hadhuun warmahoodii iyo seefahoodii oo neefkii xoolaha iska sii daayeen dabeetana nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam bay dib ugu laabteen asxaabu baycati ridwaan ayaa ansaartii iyo raggii diinta u soo gargaaray ee badariyiintii iyo raggii la yaqaanay baa dagaalkii markaa si dhaba u galay kooxdii tulaqadii iyo intii awalba meesha qastayna waa weydaarato waa yaacday yacni kooxdan aan wax badan wadani raggii islaamka usoo halgamaya ee marka horeba gacantooda ilaahay uu halka kusoo gaadhsiiyey subxaana wa tacaala ayaa dagaal rasmiya galay isagoo nabiguna calayhi salaatu wasalaam u ducaynayo innaka in tasha laa tucbad bacda alyowm ducooyinkaasi mar labaad bay soo wariyaan culammadu inuu markana nebigu akhrinayo calayhi salaatu wasalaam weliba waxaa lagu tilmaamaa xataa sida saxiixu lbukhaari iyo muslimba ku qoran inuu nebigu ka degay baqlada yaraydna xataa markuu ciidanku soo tarabato oo uu dhulka soconayay oo marka ay dagaalku aada u adkaado nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku gagabanayeen saxaabada qaarkood markuu dagaalku aada u adkaado markii codkaasi dib uu yeedhay ee saxaabadaasi waa lasoo wada noqday labeyka labeyka iyadoo la leeyahay ninkii joojin kari waayey uuna waa iskaga soo daadegay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la dhinac yimid dagaalkiibaa dib loo bilaabay alaana xamiya alwatiis waa markaa riwaayadkaasi nebiga laga sheegayay calayhi salaatu wasalaam hadaa xiina xamiya alwatiis xadiidkii saxiixu muslimku siduu tilmaamayay waxoogaa ciid u qaatay baa la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam dabeetana uu ku seedhiyay gaalada isagoo le shaahat alwujuuh in hazamuu rabba muxamed isagoo le nebigu calayhi salaatu wasalaam jabe maxamed rabbigii baan ku dhaartee waana ka ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramaya qur-aanka ee markii aayaadkan hore la tilmaamay wa yowma xunaynin ida acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shay-a wadaaqat calaykum alardu bima raxmat uma wallaytum mudbiriin ilaahay wuxuu ku xigsiyey aayadda uma anzala allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacala almu'miniin ilaahay baa ku soo dejiyey xasiloonidiisa rasuulkiisa iyo kuwa mu'miniinta wa anzala junuudan lam tarawha ciidamo aydan idinku ogeynna ilaahay baa soo dejiyey wacadaba aladiina kafaruu allaa cadaabay kuwii gaaloobay hawaazin markii raggii raggaha u soo jeestay iyana fadhigi kari waayey mar labaad baa lala fuqay markaasi hawaazin oo dib loo kiciyey oo weliba si aada u foolxun le loola kacay ilaa iyo firdhadkoodii meel walba uu ka dhacay oo wixii uu dumar iyo xoolo iyo soo ururiyey meesha lagaga wada qabsaday marka yaaceenna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka daba diraa la yidhi ciidamo sii jebiya oo koox walba dhankeeda usii eriyada manay u suurtoobin inay dib isu soo urursadaan waxaana loo ogolaaday nin waliba ciddu wax ka furto inuu leeyahay salb almushrik liqaatili ninka nin ka furta wixii uu ka furto isagaa ayuu leeyahay wuxuuse nebigu calayhi salaatu wasalaam ka nahiyey markuu arkay iyagoo gabadh dilay in dumarka la laayo maa kaanat hadihi tuqaatil buu nebigu yidhi wartani ma diriraina maxaa ka disheen yacni fi shariica ma banaana dumarka iyo caruurta iyo odayada da-di aan dagaal ku jirin iyo waxa in la laaya may banaana nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwaana wuu ka celiyey gaaladiina si fiican baa loo jebiyey maalmaha kan mucaarakaadkan dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa haweenay umu suleym islaantii la odhan jiray waxaan filayaa islaantii talxa inay ahayd abi talxa oo iyadoo dee sideetaba toorra yar ayuu odayeeda arkay markaasu yihi nabaashan maxaad ku falaysaa gaaladan maanta isley bay tiri caloosheed kaga soo ridi dabeetana nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam ya rasuulallahi buu yihi markaa ti umu suleym useeta halbidiyo yar ee maxaad ku falaysaa baa layidhaha waxay tihi waxaan isleeyahay wixii gaal kuu soo dhawaada aad beerka ka dilaacisid maanta nebigu uu ku qoslaa layidhaha uu iska dhaaf hawaazan waxay sheegaan dhowr iyo toddobaatan in laga dilay reer bani maalik bani cawf oo qudhaa reer bani maalik baan ujeedaa oo thaqiif ka tirsan sida ibnu isxaaq uu sheegayo inkastoo rawaayadu biduuni sanada iska tahay ama liidato axlaaftana labaa laga dilay buu leeyahay cala kulli xaal hasiimada tan riwaayadka qaarkood waxay sheegayaan 300 in laga dilay nimanka reer banu maalika oo zubayr ibnu alcawaam
awtas wixii uu ku gaaray inuu meelaha ahaa dadkii uu ku dilay yani markay meesha tan jabeen waxay galeen baa la yiraahdo meel kale oo awtas la yiraahdo dabatan harakatul mutarada uba kasi dabatimi ila iyo meel kasta laga saaray abu talha ayaa la yiraahdaa kaliigi maalinta tan sa xadiithka abu daawud uu sheegayo abu talha kaliigi maalintan 20 buu dilay baa la yiraahdaa u furtay 20 gaal buu dilay oo salbigoodina u soo furtay kaliigi si kasta ha ahaatee waxaan leenahay nimankii hawaasan marka la isku daro qabiilka iyo furuucdiisii waxa ku dhacay jab aad u weyn dad aad u badan rag aad u badan waa laga laayay cid badan waa laga dhaawacay waxa ay sheegaan dumar iyo caruurta laga qabto quraahba 6,000 gaadhisay bay yidhaahdaan 6,000 saciid ibn al-musayyib sida uu warinayo wuxuu ku tilmaamayaa meelaha 8 gaadhiyan laga qaaday riwaayadka taariikhdu inkastoo aanay sanadkoodu xoogganayn ibn sa'ad fi tabaqati bidun sanad ku aroorinayo xoolaha laga qabsaday oo qoro wuxuu ku sheegayaa de waxaan la tiri koobi kareen 4,000 oo wiqiyadood oo fidda ah 24,000 oo neefo geel ah 4,000 oo neefo adhiya tii waa qabiilka iska dhan ee 24,000 nin soo dagaal galiyay wuxuu xoolo lahaa oo la soo qabtay geel iyo adhi iyo fidda iyo waxa doontaba dhe wuxuu xoolo lahaa iyo lo' iyo khaylba wax walba waa laga soo qabtay baa la yiraahdaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xoolayntii ururiyay ayuu wuxuu dhigay jicraana geeya ilaa iyo intuu kasoo noqonayay Taif muslimiinta waxaa lagu tilmaamaa ibn Ishaaq siduu sheegayo ilaa 4 baa ka shahiidoobay buu yidhaahdaa kooxna waa dhaawacmay aduu dhaawac buu soo gaadhgaadhsiiyay wuxuu ku tilmaamaa mala saxiixul bukhari wuxuu sheegayaa kooxaha dhaawacmay malaa'ik ka mid ahaayeen Abu Bakar iyo Umar iyo Uthman iyo Ali iyo Abdullah ibn Ubay ibn Abi Awfa iyo Khalid ibn Walid iyo ragaas oo dhan in dhaawacay khafiifi aduu dee waxa ugu badan ee nimankan ku dhacay leebo bay ahaayeen marka leebobkaasi wixii ay dhaawaceen laakiin waa khasaare iska fudud marka loo eego khasaaraha ciidamadii kale gaaray ciidanka Quraysh Hawazan ee jabay uu cararay jabkoodii dhowr meelood buu qaybsamay qolana khalabay qabatay qolana awtaas meel la yidhaahday tagtay qolana Taif ayay gashay buuraleyda iyo dooxooyinka unbaa la kala xulay ninkii Malik ibn Awf loodhan jiray lahaa raggu yuu jabina waxaa ilaashado isaga iyo ciidan wata waa jabeen oo waxay u kaceen Taif magaaladii Taif loodhan jiray magaalo aad u xasiin ah ciidamo kale awtaas meesha la yidhaahdo awtaas waa waadi Taif iyo Xunayn dooxa u dhaxaysa ayaa awtaas la yidhaahdaa ayay galeen koox kale waxay gashay iyaduna oo Banu Ghira min Thaqif ka tirsan Nakhla meel kale oo la yidhaahdo fardoolaydii iyo ciidamadii muslimiinta ka daba tagay qaraa nabigu calayhi salaatu wasalaam Aba Aamir al-Ash'ari ayuu awtaas u diray halkaasaanu kula dagaalamay waxaa la yidhaahdaa xataa macaawadaygii talayaqaanka ahaa meeshaasi ku soo dilay baa la yidhaahdaa oo ninkii la oran jiray Durayd ibn Simma odaygii taladii hore lahaa ee lahaa waa raggan aday jaban dumar iyo caruur celin mayse ka daaya Abu Aamir al-Ash'ari saxaabiga la yidhaahdo isagu meeshaasi ayuu ku shahiidnimo qaatay Abu Musa al-Ash'ari baa markaasi qaatay calankii saasaa lagu jabiyay kooxda kan Abu Musa waqti markii dambe nabiga uu yimaa calayhi salaatu wasalaam uu weydiinayo inuu Ilaahay u baryay farriin buu ku soo diray Abu Leeyay waa runtii qisaadu fiican Abu Aamir al-Ash'ari qisada uu ka tagay laakiin markaa iska soo koobno Ilaahay rasuulkiisa uu salaama buu yiri istighfaarna Allahay weydiiyo Ilaahay buu baryay nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkani Xunayn ku saabsisna jabkaasi ayuu ku gabagaboobay qaybahoodii raay meelaha galayna waa lagu sii daray oo waa la sii jabiyay laakiin magaalada la yiraahdo Taif may suurtagelin in si fududiyada loo jabiyo aan maanta halkaa ku joojinno wallahu a'lam.